BLG-ga een waa 1600 meter oo ka bilaabma een xigta ilaa guriga bara saarka een waa jid laami ah oo hawshiisu ay bilow tahay een waana mashruucda GBLG-ga waxa kale oo ku xiga oo degmada Boorama laga hirgelinaya een jid kale oo laami ah oo 1 km ah wadada Sheikh Cali Job een waxa kale oo iyaguna halkani een degmada Boorama laga hirgelinaya een mashruuc kale oo dawladda hoose ay hirgelinayso oo ah wadada Sheikh Cali Jawhar ee ay basasku maraan oo 1 km ah een mashruucan maanta aan wadno oo isaguna mashruuca JBLG-ga ka mid ah een cagafyadan waxa nagu caawiyay Som Cable oo wada cable-ka weyn ee isku xiraya Soomaaliland iyo adduunyada ayaa iyaduna waxa nagu caawisay cagafyadan inaan dariiqada ku banayno dariiqo kalena waan ku banayn doonaa een sidoo meerka degmadu hore idinku sheegay waxa kale oo jirta mashruuc dhismaha boqoliyo konton guri oo loo dhisayo dadka danyarta dadka IDD-yada dadka ku jira guryaha dawladda oo lagu wareejinayo guryahaas weena istaba socdaan mashaariicdu waxaana filaynaa in horumarka sanad walba degmadu ay gaadhayso uu noqdo mid kor u sii kaca aad baanaan idiin salaamayaa waan id mahadsantahay waxaan halkan ku cadaynayaa inaad wadada xaq darro ka socoto oo dadka qaarna laga qaaday dadka qaarna loo daynayo waa waji lacag baa la bixinayaa dawladnimo maahan xaq darro xaq maaha waa xaq darro dadka san ha laga daayo waa in dhulka dariiq loo sameeyo dow laga sameeyo laakiin dadka la xaq dhowro hadba siduu ugu hagaagsantahay loo qabto laakiin maaha inaan dhagalaala ku socdo la yidhaaho halkan beri bay dariiqaawa ka marinaya ma waxay mitir bay rabtaa eeg bay rabtaa horta la eego oo la mitiriyo hadba intii ku toosan iyo intii ka saaran in la hagaajo oy dawladdu hagaajisan jecelo qolkiiba gudoomiyahan waad ku taageersataa qolkiiba golihii deegaanka inuu wadadii labaad intuu xilka hayo muddadii koobnayd in xilka bilowda uu dhiso wadadii labaad ee halbowlaha wadada ee wadnaha isku xilisa magaalada Boorama kana soo bilaabaysay xaggii dhigto aan jirtay tagaysan ilaa gurigii DC-ga ama gurigii Bara Saabka la oran jiray berigii hore oo ama gurigii martida waana 2 km waxaana rajaynayaa maamulka dowladda hoose ee dhammaan qurbajooga iyo shacabka reer Boorama weyn ee gacmaha qabsadaan oo horumarka u socda maanta waxaan ka dhisi doonaa wado balalkeygu 7 yahay dhererkeeguna 2 km yahay waana wadadii labaad ee lagu talagalay inay maraan baabuurta waaweyn baa lagu talagalay si aan halkaana ugu reebno bajaajyo baabuurta yar baabuurta xamuulka wada ee ka imanaya magaalooyinka Jabuuti iyo Hargeysa iyo Berber ayaa lagu talagalay inay xaggan maraan waana wax lagu farxo wadada dhererkeega waan arkaynaa intay laagtahay waana wado waafiya waxaanan leenahay dhammaan qurbajooga iyo qoqobjooga reer awdada iyo gobolada awdada Iisalaan ka soo qayb qaata horumarka gobolka ka socda horumarku intana kuma eko waxaan bilaabi doonaa dhowaan markuu wadada naga dhamaato wadadii ka bilaabaysay gegada xoolaha ee tagaysa xada diyaaradda ayaan bilaabi doonaa wajiga saddexaad ee golaha deegaanka fulad inuu qabto waana alxamdulilah waxaan la baada saxaafada wadgaasinta sida deegaan guutiin waa maalin jimca waa maalin ummada faraxsan tahay dhammaan qurbajooga waxaa nagu waanay inaad ka qayb gashaan dalkiina iyo dadkiina horumarka ka socda kolley kuwa golaha deegaanka imaamulka golaha deegaanku uu mas-uulka ka yahay maayorku go'aanku ka gaaray annaguna go'aanku ka gaarnay in dhammaan wixii wadada ku jira in la xaafafo oo wadada laga saaro si wadada bilicdeeda iyo quruxdeedu u salaaxo bismillaahi raxmaan raxiim saad shalay ba maqlayseen birtii aanu furnay ayay qaybtana ka mid tahay wadadan oo ah 1600 oo mitir waa meesha aan ugu talagalay inaanu hadda laamiga dhigno hadduu ilaahay dhaado waxqabadkayga wejigii labaad bay ka mid tahay wadadani dadka waxaan ku dhiirigelinaynaa in jiingadaha iyo waxyaabaha biricda kharibaya magaalada inay ka guraan degmada ogaadaan si sarkeeyo iyo dowladnimada waxa kaloon aada ugu mahadnaqayaa kambaniga shirkadda Hong Cable-ka oo runtii qalabkeedii maanta nagu caawisay
sidii aan wadada uga faa'iideysan lahayn ee cagafyadoodii waaweynaa baan maanta isticmaalaynaa shidaalka iyaga noogu shubay waa in horumar kulli degmada uu soo koray waan ugu mahadnaqaynaa sidii degmooyinka kale ba horumarka uga qayb qaateen waxaan aad ugu mahadnaqaynaa sidii booramada uga qayb qaateen halka ka sii wadaan godadka qashinka laftigu waxaan doonaynaa inay noo qodaan hadii la yiraahdo waa degmada boorama weli cagafyo iyo qalab noocan oo kale ma yeelan kaybalka ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa iyo bulshada reer boorama oo runtii waxqabad wanaagsan ayna waxqabadka wanaagsan u hoggaansan oo bulshadu sida ay u qaateen amarka ee ay geedihii u goynayaan ee ay dowladda soo la shaqeynayaan waan u mahadnaqaynaa waxaana jecelnahay hadduu ilaahay raado in halkaa laga sii wado waxqabadka iyo iskaashiga dowladdu keligeed waxaa maqaban kartaa hadaanay bulshadu la shaqeynin aad iyo aadna waa u mahadsantihiin hawshana way soconaysaa waxaanu ku soo bilaabaynaa dhegta ilaa wadada seeraha ee briishka ayaanu ku tallaabinaynaa hadduu ilaahay raado fiiskan hore fiiska dambena waanu ka tallaabin doonaa ilaa sheekh cismaan hadduu ilaahay raado.